wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Cabdiwali Sheekh Cabdillaahi Suufi oo maanta qaar ka mid ah warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay xeer hoosaad cusub ama xeer nidaamiyo cusub oo ay wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta Soomaaliland soo saartay oo ay kula soconayso dhaqdhaqaaqyada shirkadaha isgaarsiinta waddanka. Waxaan soo saarnay xeer hoosaad ku saabsan la socodka dhaqdhaqaaqa suuqa isgaarsiinta. Xeerkan ugu talagalnay in lagu hago oo lagu maamulo nidaamka isgaarsiinta wasaaraddu, lagu talagalay inaan kula socono dhaqdhaqaaqa isgaarsiinta. Xeerku wuxuu sheegayaa maxaa loogu talagalay in dhaqdhaqaaqa isgaarsiinta loo socdo. Wuxuu sheegayaa waajibaadka wasaaradda laga rabo, wuxuu sheegayaa waajibaadka laga doonayo shirkadaha isgaarsiinta iyo sida loo hirgelinayo farsamahaan. Xeerka markaa ujeedadiisu waa maxay? Marka koowaad waa xeer nidaamiya ama waa regulation laga soo dheegtay xeerka guud ee isgaarsiinta. Ujeedada xeer nidaamiyahani waxa uu kow inay wasaaraddu hesho xogta uga baahan tahay shirkadaha isgaarsiinta si ay u maamuli karto shirkadaha, marka labaadna in la xaqiijiyo oo la fuliyo isla markaana la hubiyo cashuuraha laga doonayo shirkadaha isgaarsiinta. Waxa cashuurahaasi waa cashuuro kala duwan, qaarna waa cashuuro laga qaadi doono dakhligooda, qaarna waa kirooyin iyo maaragtay fiis ku waajibay khayraadka dabiiciga adeegsanayaan. Sidoo kale waxa xeer nidaamiyaha ujeedadiisu tahay in la adkeeyo xidhiirkii wadashaqeynta ka dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta iyo wasaaradda, oo ay ka mid tahay in ay la hirgeliyo isku furkii shirkadaha waxa la yidhaha interconnectionka oo imika shirkada waliba gaarkeeda u taagan tahay, iyo in la xoojiyo awoodda korjoogeed ama kormeer ay wasaaraddu leedahay inay shirkadaha ay maaragtay qabato. Marka xeer nidaamiyuhu wuxuu sheegayaa qalabka waxa kow looga leeyahay in marka koowaad la hubiyo tayada adeegyada isgaarsiinta bulshada helayso, laba in ay wasaaraddu hesho tirakoob dhaqdhaqaaqyada isgaarsiinta. Dhaqdhaqaaqa isgaarsiinta waxaan uga jeednaa transaction kastoo isgaarsiino dhaca hadduu tahay cod, codka waxaa naga jeeda kool qof hadlay uu maaragtay qofka la hadlay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inuu hirgelinayo in la isku furo khadadka dhinaca isgaarsiinta telefoonada ee dhammaan shirkadaha waddanka, in ay la hirgeliyo isku furkii shirkadaha waxa la yidhaha interconnectionka oo imika shirkada waliba gaarkeeda u taagan tahay. Xeer nidaamiyo kale gacantaan ku haynaa, muddo dhown waan soo saari doonaa, way jirtay dhowr goor hore laisku dayey oo wasaaraddu ay isku dayday, laakiin markii la bilaabay muddo kooban buu ku istaagay. Annagoo taa ka duuleyna isla markaana eegaynaa adduunka lasiduu maamulo isku furkaa, waxaan ku soo dari doonaa xeer nidaamiyaha marka waxaan idin soo baxayn wax badan ka sheegi karnay. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Aerial, Hargeysa.